بسم الله الرحمن الرحيم كل أنتي ونعكس نضاو ذي الهلكاني وودن كتي في وقت كذا ودن تان وركي وودن بيا عالم كا الله بدأ أن يدين هاي نانا وحى وودن رون محوية هاي شركة حساسة جاي دولة فضلا كي ما ملاذ أوصى إلا ذي مانتا بوليس كا ساق بتنين كوهن شبي إن أي بيشي سو أب جنب كوكب صندون تدل كا تندد أفيسيوني ولا دومينيو iyo qorshe culus oo ay damacsan tahay dowladda federaalka iyo iraan oo yeelatay madaxweyne kumeel gaar ah ka dib geeridii madaxweyne ibraahim ra'isi qodobadaas iyo <m> qodobo kale ayaad waddanka ku daawa doontaan taarikhdun waxa ay ku beegan tahay labaatanka mey sannadda abada kuwaxaana idinla socodsiinaya anigoo ayaan la geediya afrax iminkana udiyaargarooba qodobbada warkaas oo fisan haddii aad nagu cusub tahay daawade sabskraibe saar waddanka t v oo furogambaleelka si aad u noqoto qofka uga horeeya ee daawada wararka tayada le aynu halkan idiin soo gelinno haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan leygtana hannaga hilmaamina

ayaa sidoo kale waxa ay dhinacyadu ay ku lafagureen qorshaha istaraatiijiyadeed ee amniga gudaha iyo bixitaanka -e ciidammada howlgalka midooda afrika eeadmiwasiir cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag oo xiritaanka shirkani ka hadlay ayaa sheegay in shirkani uu muhiim u yahay amniga dalka iyo nabadgelyada guud ahaan soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid ayaana dhankiisa bogaadiyey guusha shirka isagoo oo xusay in galmudug ay tahay goob muhiim ah oo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada uu ka socdo sidoo kale waxaa shirka ka hadlay taliyo ku-xigeenka booliiska soomaaliyeed iyo wasiirada amniga dowladda goboleedyada kuwaas oo soo bandhigay fursadaha iyo iskaashiga lagu xaqiijinaya amniga dalka shirkan ayaa waxaa ka qaybgelin maamulka puntland oo xorguf siyaasadeed kala dhexayso dowladda federaalk soomaaliya islamarkaana hoos u dhigtay la macaamilkii hay-adaha dowladda dhanka kalena booliiska soomaaliya ayaa goor dhoweed gacanta ku soo dhigay liibaan khaliif abtidoon oo maalmo ka hor warbaahinta ka sheegay in beeshiisu ay dalka afgembi ku qabsan doonto ninkani oo warbaahinta ka soo muuqday isaga oo ka hadlaya kiiska saytd cali ayaa xanjabaadan iyo hawada mariyey isagoo oo ku bogaadiyey in haddii aann la soo daynin saytd cali ay afgembi ku qabsan doonto dalka ee beeshiisu ciidanka booliiska qeybta guud gaar ahaanna saldhiga booliiska hodan ayaa soo xiray liibaan aliif abtidon oo hadda ku eedaysan in uu ku kacay fal liddi ku ah amniga guud iyo weliba kicin bulsho waxaana looga digayaa shacabka soomaaliyeed ee ku nool caasimada in ay ka fogaadaan banaanbaxyada rabshadaha huwan iyo kahadlida arrimaha ee ka dhalan kara faldamideedyada ayaa lagu yihi qoraal uu boliisku ku shaaciyey inuu soo qabtay ninkan boliiska ayaana sidoo kale bulshada ka dalbaday in haddii ay la kulmaan falal ammaanka lidku ah amaba cabasho gaar ah ay la xiriiraanxaiisa gurmeda ee ciidanka boliska kiiska shaed cali macalin daawuud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisii luul cabdicasiis maxamed oo u geeriyota dabkaasi ayaana arbacadii mar kale lagu xukumay dil toogashu maxkamada raacfaanka gobolka banaadir oo kiiskani ka yeelatay saddex fadhi oo kala duwan ayaa ayiday xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka waxa ayna sedcali ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaasta marxuumad luul inta ay socotay maxkamadaynta ninkani oo muddo dheer ay qaadatay ayaa la keenay markhaatiyaal iyo weliba ee dhakhaatiirta isbitaallada la geeyey luul ee ka hor inta aysan geeriyen kuwaas oo xog ka bixiya kiiska xasaasiga ah saed cali ayaana haatan haysta fursad kale uu ku qaadan kara raxfaan kuna aadi karo maxkamadda sare oo iyadu leh go'aanka ugu dambeeya kaas oo sii dheerayn karta kiiska waa tahay iminkana wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya mudane cali yuusuf cali xoosh oo la hadlay warbaahinta ayaana shaaca ka qaaday in aan mar kale dib loogu laaban doonin teenada afisyoni oo doorashooyinkii ugu dambeeyey lagu qabtay cali xoosh ayaana marka hore ku dhawaaqay in dalka uu aaday doorasho qof io cod ah islamarkaana dadweynaha soomaaliyeed iyosiyaasiyinta laga rabo inay diyaar u noqdaan doorashadaasi qof iyo codka ah dalku doorasho ayuu aaday qof walba ku talagal yuusan shaki kaa gelin arrinkaasi teendho dambe oo la aadaya ma jirto ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in la duminayo dhismaha teendhada loona beddelaya dhismo dabaq ah oo lagu qaban doono shirarka waaweyn ee dowladda teendhada waan furfurayna waxayna ka dhisaynaa dabaq weyn oo howl shireed ah oo caadi ah waayo teendhada waan aen ka gudubnay ayuu mar kale yidhi wasiirku wasiirka arrimaha gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaana fariintani u diray mucaaradka waxa uuna ka dalbaday inay safka dhinacooda ka soo raacaan qaybna ka noqdaan doorashadaas siyaashiyiinta dhinaca kale ka hadlaya waxaana leenahay een ku sabiira meesha loo socdo soo noqod ma jire ayuu hadalkiisa sii raaciyey hadalkani ayaana ku soo aadaya iyadoo oo dood do xoogani ka dhalatay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo lagu soo qaaday doorashooyinka kaas oo ay ka hor yimaadeen buntland iyo xubnaha mucaaradka ah oo ay ku jiraan farmaajo iyo shariif sheeh axmed ugu dambeen hogaamiyaha sare ee iraan aayatullahi cali khameni ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka dalka moxamed moqber uu noqonaya madaxweyne kumeelgaar ah kadib markii madaxweyne ibraahim ra'isi uu ku geeriyooday shil dayuuradaha qumaatiga u kaca ah kameni ayaana sidoo kale ku dhawaaqay shan maalmood oo baruur diiq ah iraan ayaana waxa ay hadda haysataa ugu badnaan konton maalmood oo ay tahay in lagu qabto doorasho madaxweyne si loo doorto qofkii beddeli lahaa ra'iisi waxaan ku dhawaaqayaa shan maalmood oo baroor diiq dadweyne ah waxaana tacsi u diraya shacabka qaaligaha iraan ayuu qamani ku yidhi hadal aibaahisay si wakaaladda wararka rasmiga ee r n a moqber waxa uu maamuli doonaa laanta fulinta waxaana waajib ku ah inuu madaxda hay-adda sharcidejinta iyo weliba garsoorka kala shaqeeyo doorashada madaxweyne cusub ugu badnaan konton maalmood gudahooda En, sida uu qabo qodobka boqol ko iyo soddonaad ee tastuurka iraan golo ka kooban madaxweyne ku-xigeenka koowaad afahyeenka baarlamaanka iyo madaxa garsoorka waa in ay diyaariyaan habka doorashada madaxweynaha cusub muqbar si la mid ah ra'isi waxaa loo arkaa inuu ku dhow yahay qamani kaasi oo leh go'aanka ugu e dambeeya ee dhammaan arrimaha qaranka muqbar ayaa noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad kii markii ra'isi loo doortay madaxweynaha madaxweynaha iraan ibraahim ra'isi iyo wasiirkiisii arrimaha debadda iyo saraakiil la socotay ayaa dhammaan ku dhintay shil dayuurad helikobter ah oo xalay ka dhacday buuroleyda u dhexaysa gobolka bariga aserbejen ee dalka iiraan warbaahinta dawladda iiran ayaana sheegtay in dayuuraddii ay la socdeen madaxweynaha iyo wasiirkiisii arrimaha debedda xuseen arbedullah ay gebi ahaanba gubatay kadib markii ay ku duldhacday dhulka buurlayda ah telefishinka qaranka iiran ayaana isna soo daayey shawirro muujinaya burburka iyo weliba ee gubaashada diyuuradda isagoo oo ku warramay in dayuuradda helikobterka ahayd ay ku dhacday cirifka ugu sarreeya ee mid ka mid ah buuraha ay ku soo duldhacday wakaaladda wararka iiraan ee r n a ayaa sheegtay in ra'isi uu la socday dayuurad nuuca quumaatika u kacda ah oo lagu sameeyey maraykanka nuucieduna ahaa bell o oo helikobtor ah ra'isi oo ahaa lixdan iyo saddex jir ayaa xilka madaxtinimada iiraan loo doortay sannadkii labada kun inki ee isla markii la dhaariyey wuxuu adkeeyey qawaaniinta anshaxa isagoo kor ee kala socday ololo dadka looga reebayey monkarka kaasoo sababay bannaanbaxyo looga soo hor jeeday dowladda qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka inta aynu ka gaarayno warka yaga xigana waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobannimo